gudoomiyaha gobolka waxay ahayd halkan maxamed cali bile aan ku wareegayo oo khayriyada uu ku wareegayo ee aad moodid dhalinyartii inuu ku mashquuliyay sawirro aan isleeyahay waa calaamadihii taliskiisii aad barre ayuu ku mashquuliyey. waxa uu ka mashquuliyey shaqooyinkoodii, waxa uu ka mashquuliyey waxbarashadoodii, waxa uu ka mashquuliyey insaydkiisii wixii ay arki lahaayeen ee isbeddelka waddankooda, doorashooyinka la diidan yahay, dastuurka la jabinayo. ayaad moodaa maxamed cali bile inuu kaga mashquuliyey wax yaroo aanan ku tilmaami karo dhallaan habaabis. weli cabdi jaamac gudoomiye ku-xigeenka ahna ku-simaha gudoomiyaha gobolka mardujeex ee xisbiga mucaaradka ee waddani ayaa gudoomiyaha gobolka mardujeex ku eedeeyey inaanu aqoon u lahayn gobolka mardujeex ee uu maamulo. horta gobolka mardujeex waan ka tacsiyadaynayaa in dee qof aqoon darrada intaa la egay gobolkii uu mas-uulka ahaa aan garanayn degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka. wuxuu yidhi isagoo afka gobolka mardujeex ku hadlaya yahayna gudoomiyihii gobolka mardujeex ayaa waxa uu lixda degmo iyo siddeedda degmo buu yidhi. waxaan horta gudoomiyaha gobolka mardujeex u sheegayaa gobolka mardujeex ed mas-uulka ka tahay maaha siddeed degmo, ee waa siddeed degmo caasimadda ah iyo toddoba dibadda ah. marka horta mas-uulka waa inuu shaqadiisa gartaa uu mas-uulka ka yahay, hadalkiisana wuxuu ku celcelinayay gudoomiyaha gobolku siddeed degmo siddeed degmo siddeed degmo. annagu waxaan leenahay siddeed degmo maaha gobolkaad mas-uulka ka tahay, waa siddeed gudaha ah iyo toddoba dibadda ah. waxa weeyaan waa shan iyo toban degmo ayaad mas-uul ka tahay. haddaan isugu kaa daro shan iyo tobankaa degmaad qaranka mas-uul ka tahay. mas-uuliyaddii uu qaadan jiray waxaad moodaa inuu hayo maxamed cali bile mas-uul aanu dee waxaan ku aqaanaa markuu gobolka mardujeex mas-uul ka yahay yahay in xisbigiina yahay xukuumaddiina yahay, dee sinu ku arki jiree dabciga ahayd dee gudoomiyaha gobolka waxay ahayd halkan maxamed cali bile aan ku wareegayo uu khayriyada uun uu ku wareegayo ee aad moodid dhallinyartii inuu ku mashquuliyey sawirro aan isleeyahay waa calaamadihii taliskiisii aad barre ayuu ku mashquuliyey. waxa uu ka mashquuliyey shaqooyinkoodii, waxa uu ka mashquuliyey waxbarashadoodii, waxa uu ka mashquuliyey insaydkiisii wixii ay arki lahaayeen ee isbeddelka waddankooda, doorashooyinka la diidan yahay, dastuurka la jabinayo. ayaad moodaa maxamed cali bile inuu kaga mashquuliyey wax yaroo aanan ku tilmaami karo dhallaan habaabis. laakiin dhallinyaro fara badan iyo waxgarad fara badani tallaabada maxamed cali bile qaaday ee uu ku qurxiyey diyaaraddii iyo sidoo kale barxadda ay iskugu imanayaan dadku mid qurux badan oo bulshada caasimadda Hargeysa ay sugaysay, idinku horumarka xisbiga waddani ka muuqda caasimadda Hargeysa uu soo kordhay miyaanu arkay? horta kolley laa shuruc calaa waajib baa la yidhi. ma in meeshaa la qurux badnaysiiyey oo laga shaqeeyey mise inaanay shaqadiisii ahayn? waa run, waan qirannaa, waa laga shaqeeyey, si fiican baa loo dhigay, laakiin hal qodob in laga daayay ahayd. khayriyada magaalada Hargeysa inaan kaambayn laga dhiganoon ummadda lagu mashquulin, in ummadda wax loo qurxiyo, in ummadda loo hagaajiyo, in ummadda taallada loo dhiso, in ummadda xusuustoodii dib loo soo celiyo, loo sheego wixii waddankan loo soo maray waa sax, ma diidanin. annagoo taayatu ka qurux badan waan samayn doonaa ilaahay idimkiisa, laakiin waxaan diidanahay in ummaddii loo tuso waddan keli talisnimo oo sawiraan iyo wax inta la ururiyo caruurtii lagu mashquuliyo ayaanu diidanahay. shaqadiisiina maa hadda awalan ninkani waa agaasimiyey madaxtooyada, waxay ahayd dee soomaalidu waxaa tiraa guyo maxaa hawl kuu taallaa, waxay ahayd lixda gobol ee jamhuuriyadda Soomaalilan iyo baaxadda intaa leeg miseylac iyo ilaa halkaana ka gaadhsii halkii xuduudda Soomaalilan tahay ee bariga ah min galbeed buu ninkani ayuu yahay mas-uul. dee lixdii gobol iyo caasimadahoodii baa looga baahanyay maxamed cali bile kol hadduu shaqada isagu la wareegay inuu lixda gobolo biliicda u sameeyey ahayd, hadduu taa kari waayey dee shaqada annagu waxaanu aaminsannahay shaqadan cabdikariin axmooga lahaa. markaan run ka hadlayno, haddii cabdikariin axmooga soo dhaaftana bara saabka gobolka yeelan lahaa, xalaymu dhex soconin, shalaymu dhex soconin, degmooyinka magaalada isagoo wareegaya maana arag, gobolladii waaba kanoo dee degmooyinkii dibaddana waabu taseeyeyo, dee wax kushay maba garanayna, dee waa kasteeduna noogu soo koobay. dee in magaaladu lahay dee gobolkii mardujeex laba bara saab leeyahay uu leeyahay mid dibadda ah oo toddobadaa degmo wareega iyo inuu leeyahay mid kaloo isaguna siddeeddan degmaa ayaanu kolley kala saarinaa lahay. laakiin anagu ninkaa bara saabka waxaanu u sheegaynaa uun oo keliya u sheegaynaa uun annagoo la qaadanay intii uu yidhi ahayd inuu nabadgelyo ugu dabaaldegno waanu la qaadanay. runtii
dadbegelin iyagu dal ma ahayn nin kasta oo Soomaaliana waa u dan xamse xayid wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa.